ciidamada booliska horta waxaan u dirayaa amarka uu taliyay inuu leeyahay rasaarta dadka la dhaca. Kii gaariga la qalibay ciidankiisii isagoon cid kaleba aan dilin ayaa maanta horta heerkaa maraya horta, oo waa kaa sharcigii dowladnimadu ayaad u shaqaynaysay adiga ku ilaalin waayey, waa kaa qarankii aad u dhaaratay adoo buliisa ku ilaalin waayey ee maanta magtaadii inta weliba 4 sano lagugu xukumay reerkaagiina horta laga doonayo. Marka horta askar walba horta oo ciidanka ka tirsan waxaan fariin uga dirayaa horta mudaaraadkaas wuu dhacayaa, si salmiya buu u dhacayaa, si nabadgelyaana buu u dhacayaa. Laakiin dee xoriyadeyda maalin walba in dadka xoriyadooda lagu cabsiyo nabadgelyadaa la xumaynayaa, oo nabadgelyadaas sidana maalinta madaxweynuhu Guinea Bissau iyo Conakry meelaan la garanayn u tegayo, waa tan dadka ardaydii wax walba lasoo saarayo, oo waa tan la mudaharaadayo, 6 gobol laga soo saarayo. Waxa maalintaana sharci ka dhigay, waxa xisbiyada mucaaradkaana maalintooda sharci darro ka dhigay anuu ma garanayno. Dalkaad nooga lix jecel badan tihiin, ma annagaan muwaadiniin ahayn, waddankaanan xaq u lahayn. Madaxweynuhu inuu yidhi reer baa mudaharaadaya. Haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan, dee aduuna nin qaran noqon may sida reer baad noqon. Faysal Cali Walaal nin reer Guuleed uu noqon, Cabdiraxmaan Cilo nin Muuse Cabdullaah uu noqon doonaa, adna nin reer Samatar baad noqon doontaan. Madaxweyne saaib ahayd markaad ciyaal ku mudaharaadasay, ee daahir diyaale ku mudaharaadasay, ee sigaaryo ku mudaharaadasay. Mudaharaadku waa kii aad ku timid, ee salay daahir diyaale ku haysatay, ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay. Madaxtooyadii maanta waxay noqotay daarunadwa, halkii nebiga looga tashanayay. Maanta haddaba waa daarunadwa, halkii Soomaaliland burburkeeda lagaga talinay weyn. Waxaan leenahay mudaharaadku uu dhacayaa, si salmiyo uu dhacayaa. Qoriga inanka ah kayga buliiska haystaa dowladdu ma lahayn reer baale, runtaa la isu wada sheegaya. Nin waliba ciid buu keenay, qori buu dhiibay, hadday noqoto dadkiina soo laaya waa lagu kala dhaqaaqaya. Ummaddayda waan horgelayaa, waan taageerayaa. Xisbiyada mucaaradka iyo madaxda hoggaaminaysa waxaan leeyahay dadka soo fasaxa baan leeyahay, soo fasaxa dadka, annagaa taageersan horow gelayna. Xildhibaano tiro badan oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland, gaar ahaana ku abtirsaday xisbiyada mucaaradka, ee u cudiyay waddan oo kula warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa, waxa ay taageereen bannaanbaxyada salmiga ah ee xisbiyada mucaaradka ay ugu baaqeen taageerayaashooda inay isugu soo baxaan. Sidoo kale xildhibaanadani waxay uga digeen ciidanka booliska Soomaaliland in rasaas nool-nool u adeegsadaan shacabiga isugu soo baxaya bannaanbaxa ee dareenkooda muujinaya. Waxaan imika habeenadan baad arkayseen buliiskii hay-addii dhammeeday booliisku, oo habeen walba TV-ga la soo fadhiyay Hanjabaad, oolee lama qaban karayo, oolee ciddii soo baxda waan rasaas baan la dhacaynaa. Anu waxaan garan waayey goorta booliiska uu noqday xisbiga ka mid ah, xisbiga qayb ka mid ah kulmiye ama uu ku milmay fulintu. Booliisku horta waa isagu waa sharci ilaaliye, maaha sharci fulin, wuxuuna dadka ku ilaaliyaa sharciga. Annaguna sharci darro ma wadno, oo waxaanu xaq u leenahay. Taliyaha booliisku wuxuu yidhi ma yeelayno buu yidhi, oo wallaahiya ma yeelayno, oo ciddii soo baxda rasaas baan la dhacaynaa. Dee cidda mudaharaadka ku baaqday waa xisbiyadii mucaaradka ah, cidda hawsha la wada waa annagoo xildhibaano oo shacabkii matalona la soo tuurtay. Dee anuu qori ma wato, hubna ma wato, dagaalna ma wato, xitaa maba aqaan xitaa qoriga sidii loo rido. Marka anu ma garanayo taliyuhu meesha uu ka keenay ee uu leeyahay cid baa qoriga watay rasaas halala dhaco. Waxaan ku leeyahay taliya, marka aad dhaaranayso ee aad leedahay askarta laaya, iminka waxaa jira muxuu ahaa muwaadin la yidhaahdo oo askariya oo magaciisa la yidhaahdo Aadan Cabdullaahi Cali baa la yidhahdaa, wuxuu ka mid yahay ciidanka booliska ee gobolka Saraar buu ka mid yahay, isagoo howlgal ku jira taariikhdu markay ahayd 18 May oo dabaaldegii qaranimada Soomaaliland lagu jiro ayuu ninkaasi shil galay. Shilkaa waxaa ku dhintay 2 marxuum oo askar ah, 12 kalena way ku dhaawacmeen. Haddaba qaranku u shaqeynayay ninkaasi ma dilin, askar kale ma dilin. Haddana maxkamadda ciidamadu waxay ku xukuntay ninkaasi 4 sanadood oo xadhig ah, inuu 2 nin ee gaariga uu waday isaga sababtiisa yeeshayna la yidhahdo magtoodii bixi, 12 kalena la dhaawaco. 800 oo halaad baa xaqoodii hadda la marinayaa, oo maxkamaddii racfaankaabay dadkiisii deegaankiisii horta u qaateen. Horta taliyaha waxaan leeyahay ciidamada booliska horta waxaan u dirayaa amarka uu taliyay inuu leeyahay rasaarta dadka la dhaca. Kii gaariga la qalibay ciidankiisii isagoon cid kaleba aan dilin ayaa maanta horta heerkaa maraya horta, oo waa kaa sharcigii dowladnimadu ayaad u shaqaynaysay adiga ku ilaalin waayey, waa kaa booliisnimadii amarkii iyo kala dambeyntii ay ku ilaalin weyday, waa kaa qarankii aad u dhaaratay adoo buliisa ku ilaalin waayey ee maanta magtaadii inta weliba 4 sano lagugu xukumay reerkaagiina horta laga doonayo. Marka horta askar walba horta oo ciidanka ka tirsan waxaan fariin uga dirayaa horta, oo aan uga nasteexaynayaa
oo raskariyo cid lagu leeyahay xabad kurid waa dadkaagi waxba yaanu hadhow daba galay intuu ku jiraa xabad kurid hadhowna reerkaaga magtiisii yaan lagu weydiinu tan kale mushkilada kale jirtay in haysto waxa weeye booliisku waa hay'adda qura ee hadii ay maanta wax ku yeesho aad meel alla meelad uga dacwootay cid alla cid kaa qabataa aanay jirin weliba inta uu booliiska u yimi taliyahan cusub iyo maamulkiisu mushkilada kale jirtana waxa weeye mar walba taliyuhu wuxuu ka dhawaajiyaa iyo wasiirka arrimaha gudaha waxay ku dhawaajiyaan waddankan waa loo soo dagaalamay waddankan nabadgelyadiisa la ilaaliyo tusaale yar baan siinayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waa mujaahid wuxuu usoo dagaalamay dadkan iyo dalkan oo xorriyad buu usoo dagaalamay wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ahaa mujaahid isna waa soo dagaalamay taliyaha ciidanku maalo walba wuxuu sheegay isaguna inuu soo dagaalamay adduunka halkee lagu arkay ninku yidhi nin le freedom fighter baan ahaa oo ku faanaya oo freedomkii uu dadkii uleeyay aan u dagaalamay freedomkoodii xoriyadoodii maanta le weliba maxay tole xoriyadiini ma exercise garayn kartaan oo ma dhaqaajin kartaan runtii anugu waxaan leeyahay dadka waxba yaa laydin bajin baan leeyahay mudaaraadkaas wuu dhacayaa si salmiyabu wuu dhacayaa si nabadgelyaana wuu dhacayaa anu muwaadin baan ahay qarankaasaan u dhaartay anugu ma jecli in waddankan taakayar oo nabadgelyo xumiya ay ka dhacdo laakiin dee xoriyadeyda maalin walba in dadka xoriyadooda lagu cabsiyo nabadgelyadaa la xumaynaya oo nabadgelyadaas sidana maanta madaxweynuhu guinea bissau iyo conakry meelaan la garanayn uu tegayo waa tan dadka ardaydii wax walba lasoo saarayo oo waa tan la mudaharaadayo lixda gobol laga soo saarayo waxa maalintaana sharci ka dhigay waxa xisbiyada mucaaradkaana maalintooda sharci dare ka dhigay anuu ma garanayo ma dalkaad nooga lix jecli badan tihiin ma annagaan muwaadiniin ahayn waddankaanaan xaq u lahayn bal su-aasha iyagaan weydiin doonaa kolley soomaaliland kursi bay ku wada fadhidaayo waa laiswada ogyahay oo wax u kala qarsooni ma jiraan wararka xaqiiqda aanu helayna waxaa ka mid oo kow ka ah madaxweynuhu inuu yidhi reer baa mudaharaadaya waxaanan u diri doonaa buu yihi saraakiisha ciidamada kaga jirta reer haddii bay mudaharaadayaanna xidda uu leeyahay waan u dirayaa uu leeyahay saraakiishoodii baan u diraya ana cid kale maahayde waa dabagale iyo ninka sirdoonka haysta iyo ninka kale in axmed tiir la idhaahdo madaxweyne annagu reer manihin labada xisbi mucaaradna reer maaha haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan dee aduuna nin qara noqon may sida reer baad noqon faysal cali walaaba nin reer guuleedu noqon cabdiraxmaan cilan in muuse cabdullah buu noqon doonaa adna nin reer samatara baad noqon doontaan markaa madaxweyne ummadda ha qabiilaynin qabiilka dadka ka saar madaxweynihii qarankaa tahay waddankan haddii ay wax u kordhaanna adigaa guushiisa leh haddii ay in yaroo xagtina ay gaadhana guuldaradiisa adigaa leh waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan iyanagana aan fariin ugu diro guurtida ama guddoomiyaha guraha guurtida waa ogeydeenoo madaxweynuhu waa kii diiday salaadiintii iyo caaqiladii cid walba wuu diiday markii dambena labadii guddoomiyuhu yuu yihi hawshaa waad gelaysaan labadii guddoomiyena markii dambe guddoomiye saleemaan xisbiyadii mucaaradka wuxuu ku soo celiyuu yidhi war waxba laydinma haye waxaad samayn kartaan sameeya guddoomiye afkaasi afkii guddoomiyenima maaha booskii waxaad ku jirtaa booskii waxaad ku jirtaa muxuu ahaa ilaahay waxaan ustaa xaaji cabdiwaraabe iyo sheekh yuusuf sheekh madar iyo raggii baad ku jirtaa mudane guddoomiye roolkaaga qaado oo guurtinimada siyaasadda ka saar oo dhex noqo oo waxa waddanka ka dhacaya dadka runta u kala sheeg mushkilada kala jirtaana waa ayaan darar weyn madaxweyne aan xildhibaanadiisii maqlayn golihiisii baarlamaanka maqlayn guurtidiisii aan maqlayn salaadiintii uu isagu ka dhashay aan maqlayn abtiyaashii aan maqlayn seediyadii aan maqlaynin cid alla cid alla ganacsatadiisii aan maqlayn cid alla cid uu maqlayaane aanay jirin waddankan ma one man show lagu wadi maayo madaxweyne ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa dadka aan usoo jeedinaya shacabka soomaaliland u diyaar garooba mudaharaad salmiya waanu dhacayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh nabaddana waynu wada ilaalinaynaa mudaharaadkana waynu wadi doonaa insha allahu tacaala wuxuu horta soo albaabka soo nabadi lahayd oo nabaddaynu ku soo dhaqannay iyo tala wanaaggeennu ku soo dhaqannay iyo itaalkeennu maanta soomaaliland halkuu joogo aa ogtihiin keenna miyi jooga iyo keenna magaalo jooga maanta xaaladdeenna waa ogtihiin isagaana uu madaxweynaha kelmaddii ba ilaahay u qaaday yidhi fartiinna idin qaniini waxaan leeyay boliiska idinkuna maanta fartiinna ha qaniinina waxallaale wixii wanaaguu lahaa dalkanu iyo dadkanu ee isagu madaxweynuhu mas-uul ka ahaa wuxuu duldhigay booliiska booliisku waxa weeye waa ummaddii ilaalinaysay habeen iyo maalinba dadkooda ilaalinay waxaan leeyahay kuwaa qoryaa u sidataan ee aa u fadhidaan suuqyada maanta u fadhidaan ee wadada u tubantihiin ee qoryaa u haysataan waa kuwaa ka dhalateen ee ay ilaalinayseen ee gurigooda ka soo toosteen fikradda yaan laydinka khaldin saraakiisha booliiska waxaan leeyahay ciidamadanu waa ciidamadii la qarameeyey waa ciidamadii beelahaanu ka keennay waa ciidamadan hubka u dhiibnay qoriga inanka aakayga booliiska haystaa dowladdu ma lehe reer baa leh runtaa laysu wada sheegaya nin waliba ciid buu keenay qori buu u dhiibay
waa lagu kalsoonaa qaranimada iyo dawladnimada inay meel ku gaadhno haday noqoto dadkiina soo laaya waa lagu kala dhaqaaqaya been ma aha waa lagu kala dhaqaaqaya horena anigu waxaan kamid ahaa kuwii mudaharaadkii hore lagu waxyeeleeyay ninka ragii ma yidhaahdo waa lay dilay laakiin waa lagu khaldamay kuwii lagu khaldamay baan kamid ahaa ee xasaanada hoona ee suuqa wax lagu yeelaynayay kama xumi baritana kow baan ka ahaanaya ummadayda waan horgelayaa waan taageerayaa ciidanka booliska waxaan ugu baaqayaa dadkiina barbar socda waynu barbar soconnaa ma ogolin qof wax shiida mid wax tuura ma ogolin mid wax caaya ma ogolin waxay ka hadlayaan cabashadooda ka hadlayaan xisbiyada mucaaradka iyo madaxda hoggaaminaysa waxaan leeyahay nin baa wuxuu yidhi nin baa waran nin dhowr goor sidaa ugu waabiyey oo ku waabiyo naga soo daabiyur kugu dhacaya dadka soo fasaxa baan leeyahay soo fasaxa dadka oo mudaharaadkan aynu hore u sii dayno annagaa taageersan hore u gelayna ciidanka booliiska diyaaradda maxaynu u saarnay halkan saaran halkan baanka agtiisa ujeeddada loo saaray dhallinyaro maxay tahay waxayd ciidan leeyahay dadkiisu u dilayaa saraakiil leeyahay ama diyaarad leeyahay magaaladii ay ka kacday garoonka ee kacday bay rushaynaysaa maanta dadkiina rushaysaan oo xabad la dhacdaan kuwii waxba kama gelgelin maanta soomaaliland nin booliisa iyo nin dhallinyaraa iyo inan iyo haween intuba waa siyaasi waxa la ysku hayo waxa weeye waa doorashaa la qabto cid nabad naga jecel ma jirto inteena halkaa jirtaan cid nabad naga jecel ma jirto waxaan kaga baxayaan leeyahay mudaharaadku uu soconayaa kala joogsan maayo ilaa iyo inta madaxweynuhu uma malayn miya deynuu dhagaqababee intuu ummaddu sidan tahay waxaan leeyahy madaxweyne dadkaaga u soo bax dadkaaga dhegayso tanu weligeed may dhicin weligeed soomaaliland kama dhicin tanu qof waliba wuxuu doonaa yidhahda iradayga bax unba u hadha inuu qof waliba yidhaahdo iradayga bax adigii kuwa kugu xeerna waa qaar liita weeye ee wasiirada sheeganaya waa qaar liita madaxweynaha haddaad la shaqaynayso oo aad la joogto oo wasiir kaa dhigay dee waxbaa lagu taraatalena waa la siiyaa laakiin haddaad markaad habeenna war u kento habeenna ka soo cararto oo aan war aan u sheegin madaxweyne waxaan leeyahy war badan aan la hubsan oo fulaya nacas kugu urriyeen baa agtaada yaalla iska hurguf dadka weli maanta sharci baad ku xukumaysaa madaxweynaa tahay reer soomaaliland waxay nabad ka jecel yihiin maanta ma jirto wallaahi waxay nabad ka jecel yihiin haddii se la waayo haddii se la waayo dee noqon mayno carjuuqdhe dadkan ka suurageli mayso annaguna ka yeeli mayno golayaasha sharciga way ka tashanayaan fasax baa lagu maqan yahay talooyinka maanta way noo bilaabmeen waxay noqonaysaa inaannu ka gurmanno haddii alla ka dhigo taageerayaasha waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mudaharaadayaasha waxaanu leenahay si salmiya xaq baa u leedin madaxweyne saayab ahayd markaad ciga ku mudaharaadasay ee daahir diyaale ku mudaharaadasay ee siraayo ku mudaharaadasay mudaharaadku waa kii aad ku timid eed salay daahir diyaale ku haysatay ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay madaxtooyadii maanta waxay noqotay daarunadwa halkii nebiga looga tashanayay maanta haddaba waa daarunadwa halkii soomaaliland burburkeeda lagaga talinay weeye waxaan leenahay mudaharaadku uu dhacayaa si salmiyuu dhacayaa doorashooyinku waxna waa dastuuri waxna waa xeer doorashada madaxtooyadu waa dastuuri oo dastuurkaa qoray maadaama ay dastuuri tahay waxay ka soo horreysaa doorashada xisbiyada waxa loo baahan yahay ciidamada amniguna inay ku ixtiraamaan marka mudaharaadku socdo ee uu si nabadgelya u dhacayo inaan booliska laftiisu aanu abuurin carqalad waa inuu ammaanka sugo waa inuu la socdo xaaladda dadka mudaharaadaya si nabadgelyaa laakiin haddii sidii cishadii dhoweeda dhacday booliska laftiisu dhagaxa tuuro carqalad kale noqonaysaa ee waddanka jamhuuriyadda soomaaliland xilliyo badan buu soo maray maanta madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland wuxuu diidan yahay mudaharaadka weliba cid kasta oo uu la shirana wuxuu leeyahay qabiil ayaa mudaharaadaya madaxweyne shaayab ahayd markaad ciga ku mudaharaadasay ee daahir diyaalo ku mudaharaadasay ee siraayo ku mudaharaadasay markay halkaa taagan tahay waxaa lagaa rabaa inaad u dul qaadato mudaharaadku waa kii aad ku timid eed salay daahir riyaale ku haysatay ee aad lahayd madaxtooyadii nijaas bay noqotay madaxtooyadii maanta waxay noqotay daarunadwa halkii nebiga looga tashanayay maanta haddaba waa daarunadwa halkii soomaaliland burburkeeda lagaga talinay weeye waxaan leenahay mudaharaadku uu dhacayaa si salmiyuu dhacayaa ciidamada booliskuna waa inay dadkooda ilaashadaan dadku waa dad isku mida waa dad walaala ah sida uu caalamkaba uga dhaco ayuu dhacayaa mase dhibaato keenayana ma aha marka waxaan leenahay amnigada hala sugo madaxweynuhuna wax walba yaanu qabiil ka dhigin shalay t b l f to halkay marasa waa loogtahay maanta aaway dowladdii t b l f aaway janankii samoore
أوي حيل قبل السلاسة أود حلي بيلات وحول بحلي البولي ماذا حوين حلي بعض هاي سطاي حلي جاجها كو خمارين مظهرات هذا يأسس صباح سلمية ومبدأ دستورية ومبدأ دستورية وأي عدو البحق ولا يضحي إن يسميسو سيدا وحواتي بيي قضب كالابية لابية صدنات إيه دستور كقرن كتموريد سومالا مواطنين تا ريال سومالي لان وحد حق اللي ذهين إن أصوب بحضان مظاهرات سلمية حداد وضان مظاهرات أن سلمية هين إذن كا مشكلة دو أوردن كمسؤولة لكن مظاهرات كسلمية وحق دستورية أو إذن كا متيستين عد إلهي أبورتو أو إذن كا هرستاي كرتان أنا كان هالنقطة مدحوينا قرن كان هالنقطة عد كستو أو كلو هذا شيء هالنقطة ما تشرتو وحن تاجرين باقا كسو يري حزبيه معارضك كو استيسن ان لا سو بخو مالينك سيدغا لافوفنا وحن نوقنينا كو هورك ايدونا marka anagaana hor wadi doona ilaalinaynana adaabta iyo asluubiyadka looga baahan yahay mudaharaadayaasha lamana baahna in arintaasi lagaga hortago wax inta khilaafsiisan aad baa u maasinta xilba hal su'aal baan rabaa in laba su'aal baan rabaa in aan ku weydiyo waynu ognahay tedi November waxa qoondoysnay doorasho arintii doorashadu mar walba waxay noqotay mid xisbul haakimkii oo dhinac isaga dhigo commission hal iriyo commission kale istoortay hal iriyo oo istoortay ayagu hal iriyo xuquuqdii ay lahaayeen gudiyadu hal laga qaado arimo badani waxa ay noqdeen sida ay u socdaan arinta legality iyo dariiqi qarankan iyo bulshadani u baahnaa ee la marinayay in laga duway cid ka duudeena ay tahay cidii mas'uuliyadda dalkan lahayd waxa yimid markaa mudaharaadyo mudaharaadadaasoo ay horena ugu baaqeen asxaabta qaranku imikana ay ku baaqeen qarankan dastuurka dalka iyo xildhibaanimada iyo xildhibaanada dhamaanba iyo muwaadiniinta reer Soomaaliland qofkii iska indha tiray mooyaane qof waliba uu ogiyay inaynu ku soo caana maalay inay arintaasi dastuuri tahay inay sharci tahay haddana waxaynu wada ognahay oo muddo dheer nagu soo noqonaysay oo muddo dheer dhagahayaga iyo indhahayaga iyo weydiinta ugu badan ee la weydiinayo muwaadiniintuna weydiinayo muwaadiniintuba ay weydiinayaan oo xildhibaanada weydiinayaan oo waliba la tuumayo oo lalay waragii cadcaday la doortay baa haydeene maxaase waxa kan sharci ahaan tala ahaan a ka dhiibanaysaan oo ka geysanaysaan waxay noqotay arrinta maanta isu keentay arrinta ay asxaabta mucaaradka ku dhawaaqeentay waa mid sharciya oo si salmiya u dhacaysa ciidanka boliisku waxa weeye waa buli waa hay-ad dhexdhexaada oo ay tahay inay ilaaliso asxaabta qaranka inay ilaaliso lafdooda muwaadiniinta inay ilaaliso lafdooda waana in ay si dhexa u ilaaliyaan waynu wada ognahay oo haddana maxaa ugu dambeeyaan idhaahe kasii sidaa ugu dambeeyay mar kale xildhibaankii ugu horreeyay uu qeexay waxaynu wada ognahay askarigii isagoo shaqada qaranka ku jira ee amarka la siiyey ee dhibaatadu soo gaadhay ee ay ku dhinteen kuwii uu siday isagu ku dhaawacmay ee inta kale badan ay ku dhaawacmeen in isagii iyo xaafadoodii ay noqotay in loo doono mag dhaawac iyo dhimasho wixii dhacay oo dhan arrin qaranka iyo dowladda iyo nabadaysa maaha muwaadiniinta mudaharaadka kollay u soo baxayana way ka soo baxayaan caasimadaha gobollada caasimadana kollay si guud bay uga soo baxayaan xogogaal baan ahay oo markaan xildhibaanada in yar hoos uga dego ee aan xisbigaygii ku noqdo go'aamo qaran go'aamo xisbi oo kollayba dee go'aansan baa yaala marka go'aamada yaalana waxaan leeyahay askarta aad ha ugu fogaanina daynta cid ka bixisa annana ka bixin mayno cid ka bixisaana ma muuqato cid ka bixinaysaane aad ugu fogaanimada iyaguna yaanay dhibaato badan geysanay masalada halkaa ii dheeri waxa weeye arrinta sharciga ah ee mudaharaadadu inay tahay inay si salmiya u dhacaan waa arrin lagama maarmaana waxaanu leenahay oon xildhibaanada asxaabta mucaaridka oo u badanaysa kollayba mudaharaadayaasha inay hareeraha ka galaan inay goobjoogu noqdaan in aan loo dhex dhigin dad ciyaala suuqa oo magacooda iyo sharafdooda meel kaga dhaca ilaaladaasina ay noqoto mid asxaabta qaranka madaxda asxaabta qaranka iyo dhammaanba muwaadiniintu arrintan ay ka foojignaadaan arrinta meesha taalla waxa weeye xisbiyada mucaaradku waxay ku dhawaaqeen mudaharaad silmiya iyagoo arkay inaanay jaaniska la haysan xalka koowaad ama last resort ay isticmaali karayaan uu yahay inay shucuurtooda ku muujiyaan isu soo bax silmiya waxaa muuqata inay diidan yihiin anigu xisbigan ka tirsanaa madaxdiisa inay diidan yihiin arrintaas waxaad looga xumaado runtii weliba ay leeyihiin ciidamadii halaayaan oo harsaaseeyaan
iyagoo ka dhigaya in arintaas arin caadi ah iska tahay horena u dhici jirtay madaxda xisbiga kulmiye laba iskuma heli karaysan saaxiibayaal ama iskuma heli karno inaad tiraahdaan waa idinla tartamaynaa iyo inaad tiraahdaan askar baan idinku dalbanaysaa idin laaya labadaasi madaxdiinana waa xidhxidhaynaa inaad tiraahdaan wax caqliga bini'aadamka weyn weeye wax sharciga maaha waan arkay iyagoo marar badan dee madaxda booliiska hadlaya anigoo aad u ixtiraamaya sharciga ay hayaan haso dadka ha u sheegaan ma jiro sharci ay dadka ugu diidi karaan inay sameeyaan isoo soo bax silmiya waana dembi sharci ay sharciga qaranka ay ka gelayaan hadday sidaas sameeyaan waxaan ku celinayaa madaxda qaranka ee had iyo jeer leh xabad baa laydinla dhacaya shacabka kule maamaabaa tidhaahda calling the crime only causes the crime haddaad dembiga idinku bilowdaan oo aad dadka laysaan ogaada waxaa bilowdaan dagaal baa bilowdeen shacabku xaq bay u yeelanayaan inay isdifaacaan waayo waa shacabkii idinka idin soo doortay haddaa laysaan oo sharci darro ku laysaan sharciga idinku malihidin waxaa idinku doontaana sharci maaha sharciga annaga hayna wax sharciya oo odhanaya shacabka mudaharaadaya si shilmiya u mudaharaadaya ha la laayo ma jiro soomaaliana ma laha taas waddanka sharcigaala idinka sheegi doona waddankana ma laha waxaana leenahay dadka shacabka walaalayaa si silmiya u mudaharaada ciidamada ixtiraama waxa weeyaan maanta waxaan ognahay madaxweynaha maanta dalka haystay musabiix saddexdii saddexdaba uu ka tallaabsay shuruucdii halkaasuu iska dhigay wuxuu yidhi aniga fikirkaygunbaa soconaya waxaan anugu taliya ayuunbaa ayn ma garanaysaa ee sharciga in doorashadii ahayd in la qabto november 13 komishinkii qaban lahaa wuu kala diray iskadaa qabashee komishinkii wuu kala diray amamain chinaha waxay tidhaahdaan in china wayiina oo macnaheedu yahay futajiir nin aanay tale ka gelinin cidhiidhi ma arag maanta tale futajiir bay ku jirtaa cidda ka soo saaraysaana waa shacabka reer soomaaliland waayo waxa stakeholderiska ah qarankan shacabka madaxweynaha shacabkaa doortay cidda maanta wax ka qaban kartaana wixii kaloo dhan uu soo dhaafay maahmaa soomaaliyeed oo kale ahayd in caycay dhaaftay geeska qabo maanta geeska qabay taagan tahay shacabka waxaan u sheegayaa maanta halkiinnibay maraysa xaq baad u leedihiin inaad mudaharaad salmiya wax ugu sheegtaan cidda dee maanta qalloocanaya wax qalloocinaysa ibraahim jokre c b a t v hargeysa